kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal meel kasta aad daafaa adduunka ka joogtaan soo dhawaada jimca wanaagsan sanadku waa 2023 bishii waa November maalintu waa jimce bishina waa 18 soo dhawaada barnaamijka aan hadda aan rabay inaan ka hadlo waa ciidamada gaarka u tababaran ee commandoska reer qaatumo oo hawlgallo kala duwan ka sameeyay fariisimihii cadawgu ay dhawaan ku soo duuleen waa buuqdharkeen iyo balli cumar iyagoo ka nidiifiyay halkaasina ku dilay ilaa ugu yaraan 580 maleeshiyo beeleed ah oo la soo habeeyey ciidamadan commandoska ah ayaa waxay u tababaran yihiin in ay sugaan xuduudaha gaarka ah ee deegaanada SSC Qaatumo ciidamadan ayaa waajibaadkooda gudanaya iyaga oo carbis la siiyay si cadawga loola dagaalamana si fiican u yaqaana muuqaal ayaan kaaga hayaa hay'ad degdeg ah soo dhawow ciidamada SSC commandos kuwani waa ciidamada commandoska SSC Qaatumo oo intaysan qorraxdu dhicin u jaysanaya dhulaad u ballaaran oo teedsan suhdinta ku meel gaarka ah kuwani waa ciidamada commandoska SSC Qaatumo oo intaysan qorraxdu dhicin u jaysanaya dhulaad u ballaaran oo teedsan suhdinta ku meel gaarka ah magacaygu waa wariye Cabdi Fataax Maxamed Cabdi waxaan fursad naadir ah ku helay inaan commandoska aan kala qayb qaato hawlgalka markan waa inaan isku diyaariyaa shaqo adag ciidanka gaarka ah ayaa u tababaran la socodka dhaqdhaqaaqa cadawga iyo dhagar kasta oo ay soo maleegayaan taako ka mid ah suudinta ku meel gaarka ah lagama yaabo inay tallaabo soo dhigaan ciidankanina hawlgalkoodu waa mar waliba waxayna sameynayaan horumaro lagu burburinayo dhagarta sidoo kale waxay ka taxadariyaan weerarad gaadmo ah halkan dhowr saac ka hor ayay militariga SSC xoog uga saareen commandosuna dhaqdhaqaaqooda dabeecayay si dhow ula soconayaan mar kasta oo cadawgu jabo waxaa iska caadi ah inay soo qaadaan weerar rubac celisa taa beddelkeeda ciidamadu waxay wadaan kani waa difaac adag oo uusan cadawgu haweysan karin inuu kasoo tallaabo waa dhallinyaro dhiiggoodu kulul yahay dagaalka qaarkood waxay ku waayeen waalidiintooda asxaabtooda dad badan oo ay jeclaayeen iyo xitaa hantidooda taasina waa ta ku dhiirigelinaysa dagaalka inay ku jiraan oo aysan nasan tan iyo inta cadawga haweysanaya dhulkooda iyo dhiiggooda laga cirib jirayo waxay dagaalka ku jireen tan iyo bilowgii waxayna jirtay xilliyo ay qoriga taangiga ugu babacdhigi jireen BKM-ka balse maanta qaarkood waa commandos waana cudud ciidan oo dhan waliba iskaga filan iyagoo awood u leh inay geystaan tacadiyo ka dhan ah kuwii lagu sameeyey balse waa ay ka tanaasuleen Cali Maxamed Diiriye taliyaha ciidamadan gaarka ah ayaa sheegay in maamulka Hargeysa iyo maleeshiyada iskarabsanaysa inaysan marnaba soo haweysan taa ka mid ah dhulkooda taa beddelkeedana ka warbixiyay deegaanka ay la wareegeen iyo sababta ay cadawga ugala wareegeen buqdharkayn iyo meesha la balli cumar labada waxay ka soo jeedaan deegaanka SSC dowladda Maxamed Siyaad Barre xad bay lahaayeen labada beelood abareeshi iyo yeyde magaalo ma dhaxay xilligii ilaryaal joogay oo 2004-2005 oo degaamada kan laysqaar laysku qaqabtay wareegta la soo saaray in aan wax dowladda Soomaaliya ka dambeeya aan la samayn marka waxay kula lagu sameeyey labada tuulaba nooc qaldan oo loo adeegsaday bulshadii halkan deganayd ciidamo iyo awood saasayna ku dhismeen labada balli cumar iyo buuqdharkayn labaduba waa deegaanka SSC midna maaha meelaha aan dariskan lahay
بريغا برقو كما سو جيدان دولهان سيداي كو دستمينا waxay ahayd si la oga oo lagu soo duulay oo awood ah fataah Soomaali oo kontol gaar ka badan la dul dhigay aad iyo aad ayaa u waasantay muqaaladaadu waana soo gaareen oo dabcan dab iyo holac weeye waa muqaal si heer sare ah loo duubay waa muqaal codayn script everything laga taxadaray waa muqaal dhirigelin u ah ciidamada gaarka ah ee commandoska ee reer Khaatumo oo sugaya suudhimaha kumeel gaarka ah ee laga ilaaliyo deegaanada SSC wa deegaanada galbeedka gobolka Sool aad fadaah maxamed boqolka boqolada waa maasan tahay tan kale wariye kasto reer Khaatumo waxaan u farayaa inuu warbixinada ciidamada si degdeg ah u soo diyaariyo nalana soo wadaago because warbixintani waa warbixin sensitive ah oo arrimaha amniga ah tan kale deegaanadeena cadaw ayaa galbeedka iniga xiga maadaama aynu bari ay clean tahay oo dabcan galbeedkuna cadawgu uu ku badan yahay waxaan farayaa ciidamada reer Khaatumo dhamaan in ay jiidaha bariga iyo galbeedka iyo hawdka la iska ilaaliyo sababtu waxay tahay isaaq oo dhan ayaa is soo kaashanaya doonayna in ay cagteena mariyaan laakiin qabiil ciyaar ciyaar cagta lagu marin karo ma ii waxaan ahay jirid adag oo aan dabcan ciyaar ciyaar lagu jabin karin waxaan farayaa reer Buuhol gobolada Cayn gobolka Cayn in ay si taxadar leh isku ilaaliyaan qoroligood iyo coodalina ay dabka saaraan sida aan anigu ku fakarayo qoroligood iyo coodale waa in iyaga barta lagu gubaa tan kale waxa jirta oo aan hadda gobolo oo kale oo galbeedka ah hadda buqdharkayn iyo Balli Cumar gacanta ayaan ku haynaa maadaama aan gacanta ku hayno ayna yihiin deegaano asal ahaan si khaldan lagu dhisay waqtigii gacanta gobolka Sool ay u gashay deegaanada argagixisada Soomaaliland waxaan codsanayaa in deegaanada Balli Cumar iyo buqdharkayn laga dhigo xarumo military si gaar ahna loo ilaaliyo sida oo kale ciidamada shishiyahanada ay reer Khaatumo waxaan farayaa in ay meelo dhaadheer wax ka toogtaan ayna cadawga soo afjaraan cadawga argagixisada ee isku diyaarinaya tan kale waxay tahay rubaanto inta cadawgu is soo urursanay sabab aan isugna anagu ma garanayo sabab aan u dulqaadano ma garanayo cadawgu intuu soo urursanayo waxaa fiican intuu is urursan inaad hilfaha u laabtid illa kala calaf qaado waxaan arkayeen in la dhaw Cusmaan Futo ku jare oo og yimi oo umad aflagaadeenaya oo la awooyaashood baan wax ka qaadnay awooyaashay waxba kama qaadin awooyaashay gaalaad u soo kaxaysatay gaalaad u soo gaala wax kaa ka qaaday Cusmaan ku jarow waxaan ku leeyahay dhawaan waxaan arki doonaa adigoo maxbuus ah adigoo lindhanaanta gobolka Sool ku jaqaya tan kale afxumadaada ayaa ku dili doonta sababtu waxay tahay maalinka lagu qabtay inta fiidiyow laga duubay halka xabad cas lagaaga dhufanaya Cusmaan ku jaro fariinteeda iniga gaarsiiya maxbuus baa tahay insha Allah dhawaantan waliba marka lagu qabto wallaahi billaahi tallaahi inaan la iscaanood lagu geynaynin halkaa unbaa xabad cas lagaaga dhufanaya sababtu maxay tahay afxumadaada iyo ummadii aad kala geysay aad isku dirtay iyo caydii faraha badnayd aad awowayaashay isirkayga aad ku gaftay unbaan kugu dhufan doona Cusmaan ku jarow maxbuus baad dhawaan tahay bal haddaad naga dheer tahay naga dulbood inaadeer sababtu waxay tahay wallaahi billaahi tallaahi maxbuus baad tahay maxbuus baad tahay maxbuus baad tahay maxbuus baad tahay ana kule maxbuus baad tahay insha Allah waana layka soo qabanaya waxaan arkay isaaq oo qaylinayo le waana la dilay waana la xasuuqay saana nala yeelay saana nala yeelay aduu balo dhalle isaaqow isaaqow ana kule ana ku dilay anaana ilaahay hadda ku sii dilaya bal maxaad qaadi kartaa kaale caarsa ana kule awowayaasha ana dilay haddana ana ku dilaya waxba qayl qaylin waxba cabaadin waxba waa wareeha oranin waxba saan hayeelin waxba cabaadin soo soco soo soco siraadey nin nabad la tuugo nabad maaha nabada sideedaba lama tuugo nabad la tuugo nabad maaha ee anigu waxaan ku leeyahay soo soco siraaday waxaad naga heshid waxba ha naga siin ciidamada reer Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool ilmaada rayaalow fariinteedu haddii ay soo gaadho waa qaane hore u sii wada ilmaada rayaalow cadawgu intuu soo urursanay cadaw lama sugee ilmaada rayaalow amar buuxda garaad jaamac garaad cali waad ka qabtaane ilmaada rayaalow dagaalka bilaaba dagaalka bilaaba dagaalka bilaaba ilaahay baa inagu dharshay barnaamijka sii sheer gareeya jaw